wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk ee soomaaliya iyo wabdi ay hogaaminayso ayaa maanta gaaray magaalada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose. Ujeedada socdaalka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa ah sidii ay u kuurgeli lahayd xaaladda dekedda magaaladaas xilli uu socdo qorsho lagu dhisayo dekedaha soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa ay la kulantay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay kala hadashay hannaanka lagu diyaarin lahaa dhismaha dekedda Baraawe oo ka mid a magaalooyinka istaraatiijiga u ah ee Soomaaliya. Wasiirka dekedaha oo horkacaysay wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa shalay tagtay magaalada Hobyo oo iyadana laga dhisayo dekad casri ah, halkaasoo laga bilaabi doono mashruuc lagu dhisayo dekeddaas. Dhismaha dekedda Hobyo iyo dekedaha kale ee dalka ayaa ah mashruuc horaantii sanadkan uu soo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana socda dadaallo lagu hirgelinayo mashaariicdaasi iyo fulinta ballanqaadyadii madaxweynaha jamhuuriyaddeenna.